meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan ula yeelanay Shamis Ismaaciil Xuseen waa aqoon-yahanad wax badan kala socota arrimaha geeska iyo bariga dhexe waa qoraa waxa ka mid a bugaagta ay qortay horta caalamka yaale iyo cuqdada laga qabo islaamka faragelinta dibaddu waa dhibaatada soomaalidu halka ay ka imaanayso xataa bugaagteeda filim ayaa laga sameeyey maqaalo iyo qoraallo ay qorto ayaa waxaa laga sii daayaa joornaalada iyo tv-yada caalamka waxaanay u soo shaqaysay qaramada midoobay waan kugu soo dhaweynayaa Shamis tv-ga Star aada baad u mahadsan tahay bismi illaahi raxmaani raxiim waa ku mahadsan tahay inaad iyodhaan waana idinla wadaagayaa insha allah wixii aan igu maqane la xidhiidha interviewka shamisay soo dhaweyn ka bacdi somalilan iyo soomaaliya markii dowladiisii aad baray ay dhacday waxyaabihi ay ku kala tageen maxaa ka mid ahaa horta waxa weeyaan waxna waa aqoon isweydaarsi ama waa maxay ahayt debate maaragtay waxna waa taariikh halkan anigu inta yare aan idinla wadaagay waxa weeyaan dhacdo taariikh weeyaan markii aan maxay ahayt dowladda 1991-kii markay dhacday waxaan joogay Oxford baan joogay research baan sameynay aan u sameynay qolo publishers oo lahaada ethnographic publishers buuggaan waday magaciisa wuxuu ahaa Foreign Intervention in the Horn of Africa hase ahaatee marar badan oo aan consultant iyo inta u sameynay laba midood baan idinla wadaagayaa ama aan idiin soo gudbinayaa mid waxa weeyaan international alert hay'ad la yiraahdo oo London ku taalla ayaa waxaan u sameeyay 1997 cilmi baaris titlekeeda waxaa lagu odhanayaa ingiriiska mapping the conflict dhibaatadaasi bal sida u dhacday markaa xamar oo secondarygii banaadir ka baxay oo ay ugu dambeysay editorygii ayaan waxaan tegay 97-kii boosaaso oo markii ugu horreysay ayaan iyada 97-kii tagay Hargeysa ayaan iyadana maxay tahay ka bilaabay tan Jabuuti soo marnay baan Hargeysa ka bilaabay inta yar aan la wadaagay waxa weeyaan marka ugu horreysay jabhadihii way cilmigeedu waa badan yahay laakiin marka soo gaabnay jabhadihii ka dilacay dhulka Soomaalida marka xagga xaliya koonfurta iyo waqooyigaba markii SNM ay Somali National Movement-kii constitution-keeda may ku jirin ba inay goosato dadkii xogogaalka waha waxaa ka mid ahaa in loo keeni jiray dhowr meelood ayagay soo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Swiss-kan Swiss style oo kale oo confederation loose maxaa la yidhaahdaa federal iyo maxay ahaytoy imaaraadka arrintaas ayaa SNM ta programkeedu ahayd hay'adihii ama maxay ahaytoy gurubyadii ay isku xirnaayeen waxa ka mid ahaa SNM hadda iyadu ahay SPM Somali Patriotic Movement waxa kaloo ka mid ahaa USC maadaama markaa aanay markaa waan wareystay wareysan la yeeshay anigoo markaa researchkaas sameynayay maadaama markaa aanay SNM ta ahayn bay inay goosato waxay ka warsugayeen xamar marka 91-kii ama 1990-kii markii lasoo galay January, February, March, April, May 18-keedi weekgeedii saddexaad ayay ku dhawaaqday markii telefishinka maxaa la yidhaahdaa Ingiriiska ka duubay halka yimaadeen waxay yidhaahdeen madaxdii waxaa nagu kalifay shacabka dhacdada waxaa ka horreysay wafdi uu ku jiro Suleymaan Maxamed Aadan iyo Maxamed Cabdigaboose oo ka tegay markaa gobollada waqooyiga inay xamar tageen iyadoo uu madax ka yahay markaa Cali Mahdi markaa halkaasay ugu tageen nimankiina badidoodii way nool yihiin waa soo noqdeen waxaa dhacday oo taa ka sii horreysay iyaduna markii Jabuuti ay isugu yeedhay magaranaysa halkaa shirka lagu qabtay waxaa ka qayb galay Cumar Carte Qaalib iyo Maxamed Ibraahin Cidaar Maxamed Ibraahin Cidaar wuxuu wareysigiisii ka mid ahaa oo mar dambe wareystay su-aasha ku soo daray inuu yidhi midnimada Soomaalidu waa muqadas BBC-da ku yiloo ay duuban tahay markaa nimankii markaa xilkaska ahaa
reer Soomaaliland may marna may constitution kii asanamtana ma ahayn nimanka odayaasheena waa kuwa xalka raadinayo markaa waxa dhacday heshiiska ay Soomaaliland galeen waxay ka soo bilaabeen qabaailkiiba heshiiyay waxay ka soo bilaabeen ceergaabo dadkii wada ehelka hayay ee dagaalku kala kaxeeyay waxay la yimaadeen Burco markii la isjoolay haddana Sheikh iyaga markaa halkaa ka soo bilaabay dawladda waxay ku sameeyeen magaalada magaceeda la yiraahdo Buurim markay dadku heshiinayeen way isugu yimaadeen magaalada Burco waxaa ka mid ahaa xalay dhaleed qabaailkii oo dhan iyo caanka markii qolada dhexe isku dhacdeen way ka soo qayb galiyeen shirarkii iyo heshiisyadii oo dhan heshiiskaasi markaa wuxuu ahaa mid gudaha dadka ka dhacay waxaa kaloo meesha yaalay muddo badan inta layna eegtay arrinta in la kala saaro u baahan waxa weeye waxa Soomaalidu iyadu dambiyaday kala gashay iyo ummadaha dariska ama ha noqdo ama dee caalamka kaleba ha noqdo ummadaha kalena dambiyaday ummadda Soomaaliya ka galeen marka sidii loo kala leexday waxaa halkan ka dhacday marka in markay 1992 October uu Mareykanku wuxuu ku qabtay magaalada Geneva la shir la yahdo 100 Action Plan boqolkii maalmooda Soomaaliya laga hadlay halkaa wuxuu Mareykanku kaga hadlay in Soomaaliya la galo resolution kan isaga uu keenay United Nations-ka hal la galo bay yiraahdeen waxa lagu shirsiinayaa magaalada Addis Ababa marka waxa Soomaalida u heelisay wax Soomaaliya anigu in Soomaaliya ka yimi isweeno NGO u shaqeynaya anigu marka ay IOM research-ka ugu horeeyay international aan sameeyo aan ka bilaabay ayaa halka waxa yimi waxa hadashay qolada magaceeda la yiraahdo Egypt Masar Masar waxay tidhi Mareykanku wuxuu yiri marka Soomaaliya Soomaalidu hay isugu timaado magaalada la yiraahdo Addis Ababa December, January, March, mala. Adigu saddex isdaba socda. Dabeetana su'aashu waxay u socotaa jawaabta waxay soo sidee loo kala leexdo maxaa dhacay hadii aanu constitution-ka SNM-taba aanu hayn inay go'aan. Shirka Mareykanku iyo ummadihii kale isugu yeereen ummada Soomaalida in lagu heshiisiyo jabhadihii dagaalamayay in lagu heshiisiyo magaalada Addis Ababa la yiraahdo. Waxa oo ay markaa ciidamadii Mareykanku madaxda u ahaa ciidamo kale nagu heliyeen marka ay xamar dagaaladu ka dhaceen waxa dhacday halkan magaalada Hargeysa odayaashoodii oo ay ka mid yihiin Allahu naxariista xaji waraabe ka mid yahay inay ku yiraahdeen UNT ma anagaan heshiisiinaysaan mise anaga iyo Itoobiya maya idinka dhexdeenna halkan aan ku heshiinayna bayda horta sidaasaa Soomaalidii maxay tahay koonfurtuna ay la jaanqaaday shirarkii banaanka loogu qabanayay Soomaalidii boqoygana Soomaaliland ay markasta wax dhacaan ha sheekada ay noqoto halkan inay ku xalilaan halkan marka lagu kala fogaaday oo lagu kala durkay ummad kale kiiska inay gacanta ku hayso haddana madaxdii Soomaaliland marka oo aan kaaga bilaabayo maxay tahay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo halkan calankii ugu horeeyay ka taagay Soomaaliland iyo محمد إبراهيم عقال الله ونحرسته لبدو ذبع لبدا ما راح ذا هاي سكوح يجي هل كان وحن كوه هيا ورعة لبدا وحن كقاعدة إن ورئيس البنك قاعد يجوا عشرة ذن وهايا مرر كان لبدا بمحيط كونسرتي سميني لبدا وحن كقاعدة انترفيو إن سدادو أركتان حالي ده ده سومالي أو مدمدي صور نقطة محمد براين عقاب كان كذا قاعد انترفيو بي بي سي تلفزيون كإنجليز كأورك كو صادرين سؤال شان ودي واحد هيت واحد كات في المجال هذا اللي يراه هذا مجال دائم تبوت من نمط الصومال هو مقدس هذا أنا ما راح أضط هاي عبد الرحمن أحمد علينا واحد ودي على كأداة تاجي هذا أنا صومال وين بات اللي بعد بقى انترفيو جاي وين وهاينا نحر كمان كان كأو قدر لا يروح ويا ما راح دي صومر تي صومال لاند may u ololayn waliba aanu labada waxay ka duulaya may u ololayn Soomaaliya Soomaaliland in la aqoonsado labaduba waxay ka warsugayaan xamar waxa ka dhacaya waxa dhacday markaa siday uga warsugayeen weeye
nin magaciisa la yidhaahdo oo soomaalidu aa utaqaano b b c da ka shaqeyn jiray oo patrick chilis la yidhaahdo ayaa halkan yimi labadii sane ugu horeysay ee cabdiraxmaan axmed cali uu madaxda ka ahaa somaliland halkan markuu yimi wixii safe the children buu consultant ahaa markii horena b b c somali service uu ka shaqeynayay intii garanaysaa mataqaana way taqaanaa markuu halkan yimi wixii isagu dee cilmibaaris uu yimi isagay u gaartahay laakiin wixii uu ku canaatay researchkii ama maxay tahay cilmibaaristii uu sameeyey safe the children wuxuu qoray the two wasted years labadii sannadood ee khasaaray marka ma wuxuu ka wadaa cabdiraxmaan axmed cali waqtigiisii uma ololayn somalilan in la aqoonsado waa nin ingiriisa waa nin mutacalina waa nin b b c da usoo shaqeeyey isagay u taallaa laakiin labada sannadood wuxuu ku bilaabay the two wasted years maxamed ibraahin cigaal allah unaxariisto isaguna markii uu madaxnimada qabtay miyay u qarsoonayd soomaali weyn ugu raadinay waxaynu dhowr arrimood baynu tilmaamayna shirkii carta maxaa la yidhaahdaa la tegayay halkan waxaa ka dhaho horta waxaa jirta aan kuugu noqday mar xabaalo halkan lasoo fagay oo caynka ayaanka saddex arrimood baa laga hayaa maxamed ibraahin cigaal mid waxay ahayd xabaalo mar lasoo fagay yii qaad bay isku laayeen isagoo markaa aad garanayso dee nin weyno nuxurka inuu dee hoos u dhigayo maaragtay waxaa la yidhahdaa hirtaayo xasuustay walaal maxamed sheekh inuu dejiyo dadka si aanay maogtahay markaasuu yii maxaa ka macnaa waxay ku dhintay markaa taasina mid weynoo laga hadlabay ahaydo markii dambe dee aada looga hadlay oo dee dadkii la dejiyey waxaa kaloo ka mid ahayd hudheelkan hargeysa club iyo hudheeladeenii kaleba in ay waftiyo had iyo jeer ay nabad ka wada shaqeeyaan oo uu ka mid ahaa maxaa la yidhahdaa kemiko uu ka mid ahaa xaaji dhagax oo nool inay halkan hudheelkan ay ku jiri jireen hargeysa club waxyaalahaasina loo filayey inay soomaalidii markaa maxamed abshir oo markaa haystay allah wada naxariistay puntland joogay inay markaa kulligood raggii waaweynee markaa jiray ay isku dayayeen inay timaado oo ay ku jirtay falanqaynteedu bal inay soo noqoto soomaali oo wax ah maxamed ibraahin cigaal markaa markii u dambeysay markaan hadalka kuusoo gaabiyo halkan uu ka diray qaasim markuu shirkii jabuuti ka qaybgelayay halkan uu ka dhoofay hargeysa madaxdii markaa dhowr qof oo markii interview aanu ka qaadnay sheekada markaa socotay waxay ahayd soomaalidii madaxda ahayd ee dee ragga waaweyn ahayd ee halkan iyo maxay tahay waqooyiga iyo koonfurtaba waxyaalaha markaa ay dee socdee la odoraysay waxa ahaa maxamed ibraahin cigaal inuu madax noqdo hargeysa hadday doonto caasimada ha noqoto sidii laysugu soo celin lahaa ummadda soomaalida marka waxa weeyaan mar walba wejibay xamar gelaysay arrinta meesha taallaa markaa nuxurka waxa weeye somalilan madaxdeedii markaa joogtay waxaa jirta hadda waxaan kuu sheegay maxamed ibraahin cigaal iyo waxaan kuu sheegay cumar cabdiqaalib oo isna reer soomaali u dhashay prime minister halkaa ka aqbalay shirkaa loogu tegay markaan maxay tahay soo ururiyay shirkaa loogu tegay xamar dee nimankaa waaweyn u tageen iyada oo markaa cumar cabdiqaalib maxamed ibraahin cigaal sulamaan maxamed aadan oo isagoo raggii tegay ka mid ahaa gaboose cismaan kalluun lagu naanayso ina buubaa jaa maxamed qaalib intaasoo oday ahoo reer somalilandi marar kale jaada kulligood xaggaasay u hanqaltaagaya markaa ma somalilan baa go'day oo go'day mise cilmi baadhis baynu uga baahannahay halkee bay soomaalidu waxay tiraahda halkay saantu ka quranta ujeedadeedu waxa weeye soomaalilan dadkeedii waaweynaa marnaba caalamka intay u tageen may odhanna aqoonsada horta intaa warbixintaas wixii kaaga soo dhexbaxa intaas baan kula wadaagayaa waxaana doonaya inaan kala saaro ajanabigu waxa ay soomaalida u geysan iyadu maxay isu geysantay waad mahadsanta aad baad ugu mahadsan tahay somalilan waxay sheegtaa markii ay ku biirtay soomaaliya ay inay waxay iyagu markaasi doonayeen ay kasoo waayeen xaggii soomaaliya oo iyagu kusoo hungoobeen siday markii hore rabeen siyaabaha ay uga soo noqotay soomaaliya amba ay somalilan u qaadatay inay gooni isu taagto ay noqoto waddan madax bannaan
inay Soomaaliya ku hingowday markii ay doontay inay dib u midoobaan? Horta markii ugu horreysa waxaa loo kala baahan yahay eed waxa weeye in la kala saaro state iyo nation, ummad iyo dowlad. Hunguligu meesha ummad baynu ahayn. Markay halkan calanka qaadatay Soomaalidii waxaa la yiraahdaa former British Somaliland, markay calanka qaadatay dadku waxay yidhaahdaan emotional bay ahaayeen, caadifiyeen bay ahaayeen, oo kuta caadifnima ma jirin, arrin ay aad uga baaran degeen. Nagu odayaal badan baan markaan tiiskaygii jaamacadda qoray aan wareystay oo maaragtay aan la kulmay aan ka wareystay 1954 ingiriisku wuxuu bixiyey hawdan reserve area dhulkii la odhan jiray daaqsinta. Waxaa kale oo iyagii Itoobiya isla dhex marayeen sidii saylax xeeb loo siin lahaa, maxay ahayd toy Xabashida oo dabeetana malaha dhulkii daaqsintahana in lasoo celin lahaa. Baqdintaa laga qabo in Soomaaliya waqtiga kala jaada dhulka Soomaalida waa la bixiyey 1897 baa la bixiyey. Mar walba Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaanigu waxbay wada galayeen qaybta badansa dhulka Soomaalida Ingiriiska bixiyey. Marka dadka markaad tagayeyi xamar baanu ku darsanaa, walaalaha ayaan isku darsanaynaa, oo 10 sano Talyaanigii maaragtay u ahaa transition, waxay u tageen, waxay ahayd Soomaali xoogla loo baahan yahay, Soomaali iswadataan loo baahan yahay, Soomaali geeska Afrika. Oo markaa Itoobiya dee ay ahayd tii ajnabigu aad sidii intii xaraarada Islaamku ee Turkigu ay dhacday, waxaa dunida xukumayay caalamkan diinta Kristaanku ay ku qoran tahay, waxay tahay constitutionkooda inay dowlad Kristaan yihiin ayaa adduunyada hogaaminayay. Markaa waxay xaglinayeen mar walba Itoobiya. Markii laysku darsaday waxa weeyaan wixii waa topic kale oo markaa sidee baa laysugu darsaday, maxaa soo kala dhex maray aynka. Markaa markii ay anigu intaan imika rabay inaan kula wadaago waxweyaan, markii dowladdii dhexe dhacday ee ay ka dhacday, marka qaynuunkii muxuu yidhi intee laysku darsaday caynka waxaa ka horreysa nation weeyaan ummadda Soomaalida. Nation waa ummad af Soomaalida. Saa awgeed ba carabtu inoo tidhaahda qabaa'ilaynama yidhaha cashaair baa layidhaha. Afkan kale ee maxay tahay kale Ingiriisida waxaa laynama yidhaha tribes, waxaa laynama yidhaha clans. Macnuhu waxay ku tusaysaa inaynu ummad isu dhownahay, garanaysaa, oo maxay tahay homogeneous laynagu magacaabo, ama afkana wadaagta diintana wadaagta isna dhashay wax isu wada ah. Marka ku darsiga laysku darsanayo hungooga, markaa siyaasadda state-ka iyo waa kala jaad ummadda. Marka ummaddii Soomaalida ahayd markaa way isu hiloobaysay, waxaana isugu hiloobaysay isticmaal baa jiray. Dadkii isticmaalka soo ogaana may ku tashanba Soomaalida inay soo goodeen xamar baa marba waji iyo marba intii marba xamar meel loogaga yeedhay, raggii qaar waa dhinteen, qaarra iyo kala soo baxay. Waxay ujeedada u weyn intervyuga aan kugu siinay waxa weeye arrintana Soomaaliland 30 sano la aqoonsan waayay. Inay soo jirtay 30 sano aanay weli aqoonsi helin, intee la besii ahaanaysa iyo wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya si u dhin xun laysugu baydho, maxaa ka hortaagan, maxaase loo heli laayahay miradhal? Intaynu soo qonqonayno, shamise waxaad sidoo kale tahay qoraa, waxaad qortay buug aad ugu magac dartay faragelinta dibaddu waa dhibaatada Soomaalida halkay ka imaanayso. Buuggaasi sidaad ku xulatay iyo magacaasi haddii aad nala wadaagto. Horta markii hore buuggan waxaa TV-ga maxalada BBC-na waan ka sheegay. Buuggan isagoo aan markaa wado waa dowladdii dhacday. Markay dhacdayn Gulf News-ka article soo qortay, anigoo wada oo Qaahira joogana Al Jazeera ogolaatay inay film ka samayso. Marka waxaa loo bixiyey foreign intervention ee Soomaaliya looma bixin, waxaa loo bixiyey farin, waxaa loo bixiyey Somalia the forgotten story, story-gii la ilaabay, sheekadii Soomaalida la ilaabay. Marka maxay ahayd toy? Taasi waxay ka sheekeynaysaa waxa weeyaan Soomaalidu inteeba iyadu xisu geysatay, inteebaase ummadaha kale u geysteen. Marka ummadaha kale foreign intervention waxay alahay u geysteen waxaa ka mid ah dee lama oranin markii dhibaatadeena ugu dhacday Mareykanku ciidamuu keenay xamar. Ciidamadeena waxay ka dhacayda waa la ogyahay operation restore, waxay isu bedeshay military iyo in la yidhaahdo halkeebu ninkii markaa dadkii Soomaalida indhitaan waxaana dambi weyn ahayd oo Soomaalida laga galay waxa weeyaan markan marba meel laysugu yeedhay. Conclusionku waxa weeye Somaliland maxaa la yidhaahdaa
constitution ay samaysatay iyada samaysatay marka ay islaysana iyada heshiiska iska dhaxbaana een Soomaaliya oo ah Soomaalidi Italy Soomaaliya British protected markay division ka deer dhacay magacaabayno Soomaaliya waxa weyn nilay had professor Ian Lewis professor James Mail ayaa la keenay Nairobi bay yimaadeen oo waxay qoreen wax leeyahaydo menu of options ee federalka ma laha federalka waa loo keenay waxa la yiraahda Soomaaliya marka umada Soomaalida waxay u baahan tahay waxay horta iyadu leedahay inay ka wada hadasho oo ah state ka halka iska dhigo nation waa inay wada hadasho heshiiso ka wada hadasho state ku waxa weeyaan ee dawladnimo ay isugu yimaado dawlad waxa wada dhisan kara dad horta iyadu dadku soo wada heshiiyo jeedada soo weyn waxa weeyaan saddex sanadood bay Soomaaliland aan la qoosa Soomaaliland halkan laga cadeynayo madaxdeedii waaweyn dadbarka arrinta la qoosada intaas oo nin oo aan ku sheegay waligo Soomaaliland ma bay raadin waa number 1 number 2 imka dadta waxa loo ogyahay oo warbixinteeda la wada haya in dawladda u yimid waligo laba caan ku yihiin Soomaaliland u yimaadeen oo hadaan idin aqoonsano markaan idin aqoonsano dabatana oo military bay intaas aan la wataa ku aqoonsanayso oo aanay Soomaaliland u furfurmin marka waxaan waxayna dhacdooyinkii aynu soo maraynay walaalaheen walaalahi Soomaalidii British ka xaggisa oo day joogay wadanka iyo Soomaalida Italianiga marka federalkana ay Soomaalida saal ku qaadatay waxa weeyaan constitution ajnabi keenay federalka ajnabiga Soomaalida u keenay ee federalkana wuxuu u baahan yahay inuu constitution kana Soomaalidu lahaato ee haday Soomaalidu si maanisa haday kala tagaysana iyadu ay wada hadasho in Soomaaliland hadda waxay joogtaa muddo 30 sano ah wiilina aqoonsi ma helin intayn leeb sidaas si haanaysa sidee bay isku heli kartaa aqoonsi hay halka aanu ka hadlay wax weeye ma raadisay waxaan baa halkan kuugu hayaa inay raadinin odayaasheedii waaweynaa ee xamar ka warsugayno xal kale oo khubaraa hore Soomaalida South oo wax garad oo soo jireen iyo dadkii halkan wax garad ka soo jireen kaha inay ba hawlo kale wateen ajnabi soo dhaxgalay oo xagaana la booday xagaana oo halkan ay garanaysa marka arintu waxa weeyaan Soomaaliland tan la leeyahay 30 sano soo turtay aqoonsi ma helay waxaan rabaa inaan ku sheego aqoonsiga goormaa la raadiyay si raadiyay magara waxa kale oo ku xigta siday si ahaanaysa siday si ahaanaysa waxa ku xiran tahay marba ninka dadka madaxda ah ee talaabooyinka ay qaadaan waxa si halka ku dhex jirta kelmadan aan ku kala saaray ah state iyo nation dawlad iyo ummad ummada Soomaalidu maba kala maqana halkana waa la joogaa halkana waa la joogaa marka marka waxa weeyaan cilmi baarista naftirkeedu waxa weeyaan sidee wuxuu dhaceen markii ay dawladdu ee maxay tahay siyaasad bare madaxda ka ahaa 91 ay dhacday